bismillaahi raxmaani raxiim kulanti wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xog waran oo had iyo jeer aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca kuwooda ugu waaweyn qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dawladda federaalka oo shaacisay waqtiga la aasayo meydka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariiso mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo loo xiray qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo wararkii ugu dambeeyay halka ay marayaan baaritaanada la xiriira qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Dani oo weerar afka ku qaaday dawladda federaalka una jeediyay eedayn culus hadaba maxay salka ku haysaa eedayntaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo madaxweynaha dalka Djibouti oo war culus ka soo saaray geerida Allah u naxariistay gudoomiye Yariiso qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal waa maalinimo Jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 2 bisha Agoosto 2019 aynu ku bilowna barnaamijka xog waran wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliya Injineer Cabdi Canshuur Xasan ahna gudoomiyaha guddiga loo xil saaray aaska gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa shaaciyay in marxuumka biri aas qaran loogu sameyn doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka wasiir Canshuur ayaa sheegay in diyaarad qaas ah loo dirayo dalka Qatar taasi oo soo qaadi doonta meydka marxuum Injineer Yariiso sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya isku diyaarisay aaska gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo Allah u naxariistay shalay ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalin oo barooradiiq loo sameynayo Injineer Yariiso Allah u naxariistay gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariiso ayaa shalay galab ku geeriyooday isbitaalka weyn ee Hamad oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar kaasi oo la dhigay kadib markii dhaawiciisa laga qaaday aadan Cabdulle Cismaan aadan Cade garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ilaa iyo haddana dawladda Soomaaliya kama aysan dhawaaqin natiijada baaris ay sheegeen in ay ku sameynayaan qaabkii u dhacay qaraxii oo ku geeriyooday gudoomiye Yariiso ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee Fiisha Kuweerna qaybihii hore ee barnaamijka xog waran ayaa daawanaysaan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxii toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir ee ay ku dhinteen gudoomiye Yariiso iyo xubno kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir dadka la xiray oo qaarkood ka soo muuqday kaamirada waxduubta ee CCTV iyagoo la fadhiya ka hor qaraxa haweeneyda la aaminsan yahay in ay ismiidaamisay ee Basiiro Cabdi Maxamed ayaa la sheegay in dhowr jeer la kala sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo ay qaarkood salaantay amaba la istaagtay gabadha looga shakisan yahay in isqarxisay ee Basiira Cabdi Maxamed shaqaalaha gobolka ee maalintaasi ku sugnaa xarunta dawladda hoose ee Xamar isla markaasina ka soo muuqday kaamirada iyagoo la hadlaya amaba la macaamilaya Basiiro ayaa la sheegay in la baadi goobaya isla markaasina dhamaantood xabsiyad lagu guri doono dadka la xiray ayaa waxa ku socda su'aalo weydiin waxayna u badan tahay in badankood ay gabadha oo la hadlayeen aqoon kala dhaxaysa sida ay sheegeen saraakiisha oo qaarkood la hadlay si hoosana warbaahinta xog u siiyay ilaa hadda hay'adaha ammaanka Soomaaliya kama aysan hadlin weerarkii ka dhacay xarunta dawladda hoose ee gobolka Banaadir 24 bishii hore waxaana soo baxaya in uu gaabis ku socdo baaritaanada weerarkaasi dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in baaritaanada ay dib u raaci doonaan isla markaasina xogaha ugu dambeeya ay soo bandhigi doonaan ilaa iyo hadda si jiraan xoga cad oo soo baxaya marka laga reebo in la xirxiray xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo iyagu ka soo muuqday kaamirada qarsoodida wax ku duubtay ee CCTV-da iyagoo la gacan qaadaya amaba la hadlaya gabadha looga shakisan yahay inay ismiidaamisay ee Basiira laamaha ammaanka dhankooda waxa ay sheegeen marka baaritaanada ay soo dhameeyaan in ay la wadaagi doonaan warbaahinta iyo shacbiga Soomaaliyeed oo ay u soo bandhigi doonaan qaabka ay wax u dhaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga loo xil saaray baaritaankan waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay war uga soo saaraan isla markaasina ay u soo sheegaan qaabkii arintaasi gaabiska ugu yimid gaar ahaan wuxuu xooga saaray laamaha ammaanka ee booliiska uu sheegay in ayagu arintaasi ay ka gaabiyeen
gudoomiye hore ee gobolka Banaadir Thabit Cabdi Maxamed mar uu ka hadlayay arrimaha waxa uu sheegay inuu kalsooni buuxa ku qabo in la soo ogaan doono xogtaasi ku saabsan qaraxaasi maadaama sida uu sheegay xarunta gobolka Banaadir ay ku xirnaayeen min bilow ilaa iyo dhammaad kaamirada qarsoodida wax ku doobtay CCTV-da iyadana xogo badan laga heli karo walow hadda baaritaanada socda aysan qayb ka ahayn xogo la soo shaaciyay oo ku saabsan qaraxaani qaabka loo fuliyay qaybihii dhexe ee xog waran ayaa daawanaysaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani oo la hadlay warbaahinta ayaa mar kale weerar dhinaca afka waxa uu ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya Dani ayaa shaaciyay in xukuumadda Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay arrimaha amniga dalka gaar ahaan kan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ayaa xusay in aan la iska indhatiri karin dilalka iyo qaraxyada sii kordhaya ee ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka sidoo kale waxa uu intaas ku daray in siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay dalka u horseeday amni xumo iyo sidoo kale xasilooni darro sida uu hadalka u dhigay waxaa maragma doonta ah in maanta siyaasadda cakiran iyo mudnaansiin la'aanta arrimihii muhiimka ahaa ay dalka u horseeday nabadgelyo xumo ka jirta goobo badan oo dalka waxaa kordhaya falalka argagixiso ee lagu beegsado shacbiga ayuu yiri Siciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii watay ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya in marka al-shabaab weeraro ay ka geysato Muqdisho ay ugu jawaabaan wada xiristaasi oo culays iyo cadaadis hor leh sii saarta shacbiga ku dhaqan xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa kordhay falalka argagixiso ee lagu beegsanayo shacabka iyadoo dowladuna kaga jawaabto wada xiristaasi oo culays badan ku sii noqonaysa shacabkii dhibaataysnaa xalna ma ahan in wadooyin la xiro ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ku eedeeyay in ay ka gaabisay waxyaabo badan oo ku saabsan dhinaca ammaanka isla markaasina ay ku fashilantay ayna muhiim tahay in ay baneeyaan maadaama aysan iyagu sida uu xusay in amniga waxba ka qaban karin ayuu yiri Siciid Cabdullaahi Dani hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadyadii la soo dhaafay falal lidi ku ah amniga ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaana ugu dambeeyay weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamarkaasi oo sababay geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shalay galab ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo ku dhawaad 4 gudoomiye degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo iyaguna qaraxaasi ku geeriyooday sidoo kale mas'uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaale fara badan ayaa naftooda ku waayay weerarkaasi ka dhacay xarunta looga arrimiyo gobolka Banaadir ee fiisha ku weerna qaybihii dambe ee barnaamijka xog waran ayaynu isla soo gaarnay madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka hadalay geerida ku timid Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo shalay ku geeriyooday isbitaalka Hadma oo ku yaala caasimadda dalka Qatar ugu horeyntii madaxweyne Geelle ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga tacsiiyay geerida naxdinta lahayd ee ku timid marxuum Yariisow waxaan shacbiga Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid gudoomiyihii gobolka Banaadir waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa dowladda federaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Geelle haddaan nahay walaalihiin Djibouti mar walba waxaanu taaganahay garabkiina dowladda iyo shacbiga ayaa sidoo kale qoraalka la sii raaciyay ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow Allah u naxariistay ku tilmaamay inuu ahaa gudoomiye aad u firfircoon wax weyn ka qabtay nabadeynta iyo horumarka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka madaxweyne Geelle dhanka kale laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaanadooda ay u soo gabangabeeyaan isla markaasina ay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaan sidii xogtaasi ay u dhacday si looga fiijignaado in xafiisyada kale ee dowladda weerar noocan oo kale ay ka dhacaan dowladda federaalka ayuu dhankeeda ugu baaqay in ay si laban laabto dadaaladeeda ay wadahay dhinaca amniga Allah u naxariisto marxuumka ayaa u geeriyooday dhaawac toddobaadkii hore ka soo gaaray weerar lagu qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee fiisha ku weerna kaasi oo laga tunsan yahay in ismiidaamiyay shakhsi ka tirsan maamulka gobolka Banaadir baaritaano ayaa si jira ay wado dowladda federaalka Soomaaliya oo gudda ay u xil saartay ay ku howlan yihiin mana jiraan
wax warbixino hordhaca oo ay soo saareen marka laga reebo in xabsiyada loo taxaabay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo iyaga CCTV kamerada ay qabatay iyagoo salaamaya gabadhan looga shakisan yahay in ismiidaamsay ee Basiira. guud ahaan daawadayaal waxaa intaasi ku dhan barnaamijka xog waran oo aad kala socoteen Nabadbila News. fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka subscribe kadibna fura gambaleelka si had iyo jeer aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca kuwooda ugu waaweyn. intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono jimco wanaagsan.